waxaa lagu gudbiyay barnaamijka ogaalanshaha qaxootiga ee Mareykanka si loo firsho inaa uu qaalanto dib u daajinta Mareykanka. Taman adeegada xawsha dib u daajinta waa bilaash. Muqaalkan ayaa ku tusaya taman talaabooyinka la marayo. Talaabada koowaad, wareysiga baaritaanka ka horeysa. Waxaa lagu guuyaarayaa wareysiga baarista ka horeysa oo lagu qabanayo xarunta taageerada dib u daajinta. Shaqaalaha ayaa ku weydinaya su'aalo muhiim ah oo ku saabsan sababta aad uga soo kaxday wadankaagi. Waxay fiirinayaan dokumentiyada, waxay ka qaadayaan sawir, waxayna wax ku weydinayaan waxyaabihi ku soo maray iyo xiriirka qoyskaaga. Su'aalaha waa inay noqdaan kuwo sax ah oo dhameystiran. Sidoo kale, faro ayaa laga qaadayaa, ama wareysigan ayaa laga qaadayaa, ama xilli dambe. Intaas kadib, damaaninta ay socoto hawshu, macluumaadkaaga si buuxda ayaa isha lagu haynayaa, waxaana la soconayaa wakaaladaha dawladda Mareykanka. Talaabada labo, wareysiga USCIS. Kadib wareysigaaga baarista ka horeeya, waxaa kula soo xaariirayaa xaruntaada taageerada dib u daajinta. Waxayna ku baaleeminaysaa wareysi uu ka qaadayo hubin shaqaale si gaar ah u tababaran oo ka socda dawladda Mareykanka. Waxdeeda ammaanka gudaha adeegyada muwaadinimada iyo soo galootiga ee Mareykanka. Turjuman ayaa lagu keenayaa haddii qofna ku wareysanaya uusan ku hadlin luqtaada. Kadibna waxaa lagu soo dirayaa wargelin qoraal ah. Haddii keeskaagu uu u qalmo ama uusan u qalmin, dib u daajin laga siiyo Mareykanka. Ama haddii waqti dheeri lagu baxdo in la baaro u qalmidada. Talaabada saddexaad, baaritaan caafimaadka. Haddii keeskaagu hore u sii socdo, adiga iyo qof kasta oo ka mid ah qoyskaaga, waxaa loo baalaminayaa baaritaan caafimaad. Ha walwalin haddii qof ka mid ah qoyskaaga uu qabo xaalad caafimaad, kaliya runta sheeg. Talaabada afraad, jihaynta taqanka. Xarunta taageerada dib u daajinta ayaa sidoo kale ku baalaminaysa cashar lagu baranayo jihaynta taqanka, halkaas lagu guusin doono macluumaad muhiim ah oo ku saabsan safarkaaga Mareykanka iyo waxaad aad la kulmaysid markaad soo gasho. Talaabada shanad, safarka. Haddii daman ogolaanshaha ammaanka lagu siiyo meesha aad Mareykanka ka degayso ayaa la go'aaminayaa, kadibna safarka lagu fasaxayaa. Waa lagu sheegayaa markaad Mareykanka u safrayso, waxaa lagu siinayaa deyn dhanka safarka ah si aad u bixiso lacagtii aad diyaaradii ku raacayso. Wadna inaad saxiixda promissory note, kaasoo aad ku balan caadayso inaad dib ka bixin doonto deynta safarka muddo 3 sano gudaheed kadib markaad Mareykanka gasho. Talaabada lixaad, imaanshaha. Markaad timaado Mareykanka, qof ka socda wakaaladda dib u daajinta ayaa kula kulmaya garoonka. Wakaaladda dib u daajinta ayaa ka caawinaysa adeegyada aasaasiga oo hubinaya in kharashka nolosha aasaasiga lagu daboolay adiga inta lagu jiro 30 ilaa 90 maalmood ee kugu horeysa Mareykanka. Haddii qof ka mid ah qoyskaaga uu u baahan yahay caawimaad caafimaad, waxaad xiri kartaa daryeel caafimaad. Waxaad xaq iyo mas'uuliyad u yeelanaysaa inaad ka shaqeysato Mareykanka. Wakaaladda dib u daajintuna waxay kugu xiraysaa adeegyada shaqada. Haddaad leedahay caruur iskuulka gartay, waxaa la geynayaa iskuulka dad weyna oo bilaash ah. Dib u daajinta kadib. Kadib markaad 1 sano joogto Mareykanka, waxaa laga filayaa inaad qorsado inaad noqoto qof si joogta ah u degan. 5 sano kadib markaad Mareykanka timid, waxaad qorsan kartaa muwaadinimada Mareykanka.